natiijo hor u dhaca ayaa laga soo saaray baaritaankii lagu waday sababihii keenay in lagu dilo deegaanka Gololey ee degmada Balcad dhalinyaro ka shaqeynaysay MCH dhinaca caafimaadka ah. Haddaba wariyaha Ismaaciil Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda kulamo kala duwan oo la xiriira sidii lagu ogaan lahaa dadkii ka dambeeyay dilkii deegaanka Gololey dhawaan lagu geystay. 8 dhalinyaro oo dhaqaatiir ah, 7 ka mid ahna ay ka howlgalayeen xarun MCH oo ku taala deegaankaasi. Guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ee uu xilsaaray baaritaanka dhacdadaasi maamulka degmada ee waxa ay wadaan howlgallo baaritaano ah. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Qeyre oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay weli ay wadaan baaritaano isla markaana dhowaan natiijo hordhac ah ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka oo tagay deegaanka mashaqada ka dhacday ayaa dhankooda ku howlan baaritaanka dhacdadii lagu dilay dhaqaatiirta. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.